magacaygu waxa hoode maxamuud cali gaarigan waxa watay walaalkay awl maxamuud cali sanqar baa la yidhaahdaa maxay haytay ilaa dhadu 12 iyo barkii meelahaas ay ahayd shakal baa u baxay isagii alxamdulillaah wax weyn ma qabo maadaama gaariga caynka yahay lugtaas iyo gacanbu wax yar ka qabaa marka iminkada waxa dhibaato u weyn waa gaariga iyo sabada layrka oo na lagu wariyadana waa dee la samaynayaa oo beddel weeyaa oo la idii qiimeynayaa marka dhibaatada weyn waa intaasun inankii laakiin alxamdulillah isagu waxa maqba maadaamaad aragti gaariga caynka u eeg yahay iyo qofkii lug yar iyo gacan yarun wax ka qabaa oo wax ilaahay loogu mahadiyo meewuu dee lasoo garbaha lasoo qabtay waa lasoo dhayay bacdiin markii ya meyurkiisu waa caadi madax iyo feeratoon waxba kamuu noqon isagoo keliya saarnaa kerigiibaa saarnaa marka waa alxamdulillah adigu de wax weyn waa gaarigaasoo iminka baaba'ay oon dee aaya lahayn iyo sabada layrka wuxuu ka yimi halkan siirooga ayuu ka yimi marka meherad halkaasuu haystuu kasoo baxay bacdayn wuxuu siri madaa suuqa qabo dabeetna markuu halkaa maraya ayuu gaariga shakal u baxay laakiin waa alxamdulillaah khasaarahana waa intaasun waa gaariga iyo de sabadaasoo la bedelayo oona lagu waa laydiin qiimeynaya intaasunba khasaare nagu yaalla